بسم الله الرحمن الرحيم ساك halkan waxaan kaga hadlaynaa 2023 bishii koobaad koodeedii dhibaatadii ka socotay laascaanood oo si laba lixaasatay dhibaatadaas oo dadka loo leynayo diintiina ka baxa Soomaalinimadina ka baxa diinta iyo Soomaalinimadu ma kala hadho dadka muslimka ahi waxa weeye waa waalidkii dhalay qofku waalidka sheegan dil lagu yiraahdo waxa weeye waa nasabkaagii ka bax iyo diintaadii ka bax hadda waxa la leynayaa culimada diinkii masaajidii baa hadda dadkii loogu galay lagu leynayaa waxaan u baaqayaa dadka gobolka Sool degan iyo gobolada kaleba inay dagaalkaasi saaka meel dhowrtaa ma jirto meel loo dambe oo dambeysana ma jirto waxaan ku baaqaynaa inay istifaacaan inay dagaalka galaan cid kasta oo Soomaaliyeed ama Muslim ha aragto dhibaatada lagu hayo shacabkaas aan waxba geysan loo leynayo diintiina ka baxa Soomaalinimadiina Soomaalinimada iyo diintu ma kala hadho waa waalidkii qofka dhalay iyo diintani muqaddiska ahayd waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha aragto waxaas xumaatada la sameeyo ay sameeyo musabixi waa caadeyste uu yaqaano waa ninkii ku soo saaray abtiyaashii inuu yiraaho ana wax dili karayo duca qaadan maayo waalidkii dhalay ku yiri mar labaad iyo mar saddexaad dadku waxaan u baaqayaa waliba khaasatan gobolka Sool degan marka idinku aad jifisu qabataan cid ka badan iyo cid ka dhaqaale badan ma jirto haddii qurba joog leeyahay iyo haddii dal joog leeyahay maanta meel bay maraysaa qofka waxa la baxaana waxa uu la baxayahay uu yahay lacag sadaqa uu la baxay qofka kale ee joogaana waxa uu la baxay ay tahay shahiid uu naftiisa iyo maalkiisa waa shahiid weeye dadka ku dhintana waa shahiid waxaan leenahay haloo diyaar garoobo hal la soo baxo qof walowba badbaadi naftaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada qof walowba diyaar garow qabiil walowba diyaar garow dhammaan shacab weynaha Puntland waxaan leeyahay dadkiina iyo dalkiina difaacda istifaaca intaas baan hadda kaga baxayaa hadda way dhaaftay xilli la sii eegto dambe aad iyo aadna wadi salaam iyo salaamtu barakaatu